مرك هراء رمضان كريم سمعونا سن ما تروح على سوفي اللي و وانتي تصلى هي بحشرة مع الله هي وسرد عفلات كوي مواطنين تريس وما لنا يدري ولا أيوة شيء سنتي هل كم ما يو حنون بكرة يو ذلك على الله كسوة فرقة بكي لا يجوا حنون كسوة فرقة هي هاي حالة دودي يكو كسوة فرقة يهضب حق تعلو بحنا هنا من الرجال لو تي من سوبي اللي كذا ما سنتي صار شو قطان ما سيشوف تاع وسالد وحبوها ورايت إنه نص عطاء ضغطها قدرت حنون كلو مش كسيني هاي أما هكون شيران بيران كاران تني مالي أما هكون شيران أسبطالة دولة كعمت أنا كوها لنا مع الله أما هلا وابدت أنت نوصل حيران أمو حاربنا دبارنا ونوالنا ونو كاران تني مالنا ولا حكم أيو واحد شري نحي صد الكيس وهو دبي أو عم دلني ديكوري شري بقى مسوق يعني حكتي حكت أسمرك واحد كسوة بحيط ولا بو أفرح ومباهم هاي قلت لهم وابدين تيني أدي أبي فهمان وقل بكوبات نتك لقد قاعدين لقال لهم بيسيك ليه سعب لكو أما مورد ليه قاهي وحي هاي الله أتوقف هل قفوا كمدة أي حنون كان لحبين شيء قف راسل إلهم حريستي ومطلون في كل انتين لقال لبورنا مكا تاسي وحي شيء يسا إن حنون ونقود شلو ومكا مدوب بانتان قال لقف راسمها قفين دي قربها ما هقف سفر الجلي وقف كل بدي سوون شغل فكارن تاسو عرين عصب أو أبا هن تحد الكيلة يقول إن هو على ما تهاي حنو كان تمتاز بسوي هاي حقيقة ونبا هن نفهم له إن أي تهاي تحد فيه هراء كوتش ري أنا اللي بلامنا وادين ترى أي فوها تلاقوا يمكن هو تريني وسرد عفوا تقولي تبعمه يو أو مرتك سوى ما حسيت بدي أقرب بعد أي سير هو قاتان حوتشيان لا نشوفتيه waxa kale oo ku jira saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Durco dhammaantood waxay ahaayeen negative caafimaad qabaan xanuunka laguma helin waxa jira hal qof oo isna ka yimid magaalada Barbara oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaarad caafimaad gacanta ku hayso qofka markii baaritaan loo sameeyay waxa la ogaaday isna xanuun qaaday uu qabo haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka xaaladdiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay waxa kale oo jira 12 qof oo ku jira karantiinka oo lagu gacanta ku hayo dadka diyaaradda diyaaradda intervention la socdaya hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive alxamdulillaah markii hore gacanta ku haynay xaaladdu way degan tahay waxa kale oo jiray dadkii hore aan uga qaadnay oo lagu gacanta ku haynay ilaa dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jira qolada wali qofkaasi waxa la xamay koo qaba laakiin xaaladdu way fiican tahay marka halka waxaan ku jira in maadaama dadka ay nafaq aanay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jeestay isbitaalka iyo isbitaalada kale dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo iyo qof ka yimid magaalada Barbara oo halkan markuu yimid xanuunka isu soo sheegay oo aan karantiinimeyn oo laga qaaday arrintaas waxa sheegay sayo xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inuu jiri karto xanuunada ay jirto oo jira marka saa ku bilaabeyna waxa waajiba inaynu dhammaanteen yar iyo weyn inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojino oo aynu joogteyno kow marka magaalada Barbara iyo Hargeysa qorno saddexda magaalada waxa weyn waxaan dadka muwaadiniinta degan iyo howlgallada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinay inay u gaara wasaaradda waanu bilownay anagu oo shalay laga bilaabo waxaanu hormarinay kooxihii caafimaadka oo dabagal lama isma ku sameynayo cid walba oo dadka la kulantay ama la joogtay ama muxuu ahaayee mucaamilad oo gacanta ku hayna arrinta u baadayna qof walba waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka laga baadi doonaa saddexda magaalo markaa iyo magaalada kale dalka waxaanu jecelahay dadku inay taxadarka ay qaataan qodobka labaad ku jira waxa weeye waxaanu go'aansanay inaan mar labaad aan xoojino oo aan adkeyno isu socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda ku soo talaabiyay iyo kuwa gudaha leh taasina markaa aynu si aynu u hubino in dadkii yimiday meelo kale xanuunka ina iyaguna mar labaad loo soo geliyaan qodobka kale ee jira waxa weeye dadku waxba sameynaa xanuunka waxa loo kala qaadaya waa wada joog iyo isu dhawaanshaha ama qofku xanuunkaa qabo hindiso ama qof cad soo gaarsiiyo ama farxadda qofku hadhayna sababo meelo la taabto qofkii xanuunka qabo taabtee waxaan sheegaysaa arrintii kala fogaanshaha iyo farxalka
iyo talooyin kale oo la xiriiray qofka ahayd inuu ka fogaado meelaha la isugu imanayo kuwii in la xoojiyo oo la joogteeyo waasaysana qowlkaasna waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu xanuunkan sida adduunka markii tirakoob la sameeyey inaa dadka u dhinteena hadda waxaa la isku dhacsiyay dadka xanuunada qaba iyo dadka waaweyn iyadoo dadka yarna ay ku jiraan in xanuunkaasu halis badan ku hayo. Dadkeenii waaweyaana waxaa la ognahay weli masaajidyadiio safka hore ayaa la fadhiyaa, meel la isugu imanaya la isugu imanayaa. Marka waxaan jeclahay dadka waaweyn si loo ilaaliyo in dadka yarna guryaha ay fadhiyaan oo la wada joogo, sababto haddii qofkii weynaa gurigeenna ha joogo ka yaraana uu soo baxo oo xanuunkii u geeyo waxba inaan faa'iidaysan. Marka waxaan jeclahay in si dadkeenna waaweyn qiimaha leh ee aqoonyahanka leh ee culimada leh ee salaadiinta leh ee dadkii dadkan u ahaa muxuu ahaa indhaha si aan u ilaashano iyo dayarteenada, waxaan dadka ku waaninaynaa in arrintaasi loo feejignaado oo aad iyo aad la isu ilaaliyo. Waxa kale oo aan dadka u sheegaynaa mar haddii aan in gala lahay xanuunkaasi waxaa dhici karta inuu gudaha ku jiro lama garan karo qofku markuu dhinto sababta u dhimanayo. Marka waxaa fiican kuleeyn qof walba xanuunsadana lala soo socodsiiyo shaqaalaha caafimaadka. Qofka xanuunka looga shakiyana sidii ay maamulka caafimaadkeen gobolka awda gaar ahaan magaalada Boorada ay arrintaa u qabteen oo si wanaagsan oo waafaqsan sharcigii iyo nidaamkii iyo muxuu ahaa habraacii caafimaadka loo aasay loola kafe loo nimeeyey, taasna inaynu la socono. Arrintaana wasaaradda caafimaadka gacanta ugu haysaa. Waxaana mar labaad mar saddexaad muwaadiniinta aanu ku boorinaynaa in la feejignaado, qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran naftiisa, ilaahay baana ka saaray naftuna waa ammaano. Islaamkuna saad ogtihiin shanta shay ugu horre uu ilaaliyo nafta ugu horreysa. Salaadii waxaa layidhi haddii roob dilo oo laga baqayo mugdi badan iyo diiqo qof masaajidka ka joog, waxaa qofku haddii uu tool cuno oo dadka ku dhibaya ur keliya masaajidka ka joog, waxaa qofka xanuunsanaya ama qofka musaafirka masaajidka laguma laha. Markaa cabalku waxaa la siinayaa xilligii nabiguna dhacday iyo ahligii Cumar ibn Khataab in xanuunna ay dilaaceen oo dadka la faray inay dadku qofku meesha uu joogo aanu ka dhaqaaqin. Islaamkuna wuxuu ilaaliyaa waa nafta ugu horreysa. Haddaad waxa la yidhi gaajo dhibanayso wixii xaaraanta ka ahaa waa lagu dhimay inaad cunto, haddii aad cabsanayso salaadii sidaa loo tukanaya. Markaa talaftiina dinteenu inaan lagu adeegsanno sida saxda ah in qofka naftiisa la badbaadiyo. Qofku markuu caafimaad helo ayuu ilaahayna u cibaadaysanaya. Waxa weeye ummaddana wuxuu taraya ilaahay ruuxi walaa turku biyadiku ya tahluka, qofku inuu halaad loo sheegay isku turo lama ogola, waa suicide, waa qof istiray oo kale. Marka culimmadu ay caddeeyaan dhakhaatiirtu caddeyso in xanuunkaasi uu jiro oo ku faafaya halkaanu sheegnay, qofku kusii adkaysanaya annagu beri baan ka nahay ilaahayna waxa lagama weydiiyo aakhiro. Intii nasaare baanu u sheegnay, waxaan ka codsanaynaa culimmada in dadka arrintaa lagu baraarujiyo. Salaada taraawaxday noqotay, taraawaxdu waa sunne. Sunnuhuna waxay noo ogolaa ku fadhi badan yahay qofka inuu ku jubado gurigiisa, sabab ma jirto dadka isugu ururaan oo masaajida lagu ururo. Markaa taa waxaan oran lahayn way kula horreysaa nafta ugu horreysaa aanu dhammaanteen, qofkuna ha qaato mas-uuliyadda. Culimmadu dadka hana la wacdiyaan oo go-aanka hana la qaataan. Waxa weeye qof walbaana guriga uu joogo ha isku dayo inuu ilaaliyo dadka kula nool oo xanuunkaan ugu geynin. Taasaa dhammaanteen markaa culayska aynu ka baqayno ee caafimaad. Yeah, you must shut up.